geega oo taariikhda ay tahay 27 bilaa agosto 2020 sidii caadada bahaytay way baqab soomay shirkii isbuuclooga hayay ee golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo geeg kasta oo khamiis ay Yunus ka qoyay shirkaas oo may la raayus linku doobay ajendooyin ADA may la raayus badan runtii oo on ka horeeya warbixin guud oo lagu dhunsaday wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya aan warbixin guud safarka madweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ee magaalada Samareeb 8 ee warbixin wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo yoon lagu dhigunsaday warbixin yana ka saabsan fatahade deegaanada gobolka Eero ee koonfur galbeed gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose degmooyinka aan tuulooyinka hooseeda oo degmada Afgooy saasahato warbixin ku saabsan imtixaanaadka wasaaradda wala barashada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo shirkada linku dahowi iyo saasahato ay kala la gudbiyay sharciyad yani hindisa sharciyadka wasaaradda kalumeysiga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo may la raayis waan la ka ansixiyay xeerka shaqalo dowliga ahayna oo wasaaradda shaqada iyo shaqalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed isbuucii la hadhaaf iyo gudbiyay geegana shirka golaha wasiirada ee si toos ah linka ansixiyay madiyan ka hormara wayba warbixin guud lagu dhigunsaday wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya warbixintaas oo runtii ka saabsanay tii guud ahaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan dhacdooyinka ka dambeeyay degmooyinka magaalada Eero yani Baydhabo ku dhii runtii oo runtii amni dhinishay quseeyay dhacdooyinka ka dambeeyay degmooyinka amba tuulooyinka Eero Deynuunay iyo Goofguduud wala ku dhii duqeyman ku dhiyeen koonfur galbeed runtii oo ka bartilmaameysaday nimanku nabadiidka ah oo ay al shabaab warbixin guud iyo may la raayisada noosi wasiirka amniga mudane Isaaq Cali Subax runtii amniga way ba sheegay guud ahaan koonfur galbeed waqti xaadirka news ADA dan feelay in isku jireen walyaabo yar laakiin may la raayis hormar ADA in weyn lagu deeri haddana xaalka guud ee amniga suuya ka ADA may la raayisadan feelay inkastoo nabadiidka al shabaab iyo maleeyga koraan runtii wal haliska ah jiritaanka dadka dadyowga koonfur galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo aan baahan runtii soo sheegay in may la raayisada la ku feejignaado runtii lama aaminin markasta may la raayisada iyo diyaar yihiin in iyo may la raayisada ka horseeda arrimahaas sas oo kale way ba warbixin guud lagu dhunsaday madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya safarkii ka dambeeyay uu ka seedi magaalada madaxda maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Galmudug ee Samareeb Street 8 kaasoo linku dhawaay runtii arrimo doorashada Soomaaliya iyo gala doonta oo walbada may la raayisada helis iyo ka deereen dowlad goboleedyada dalka ku jira iyo dowlad federaalka Soomaaliya helis kaasoo runtii intii oo badan linku dhawaay qaabka doorasho iyo Soomaali gala doonta madweyniga runtii warbixin ADA dheer ayaa golashay wasiirada uu ku sii safarkii uu ka seedi Samareeb 8 shirkii ku dhiyay runtii oo may la raayisada goolwing ADA yani umada Soomaaliyeed iyo handhawaayeen runtii ku bahay runtii sas oo kale way ba warbixin guud lagu dhunsaday wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wasiir Ahmed iyo team shay runtii oo yoon ku dhawayeen walqabadkeen ka dambeeyay liti bilood haddii la hadhaafi runtii January ilaa June hormare iyo ka talaabsatay wasaaradda maaliyadda dhin walba haadeen canshuur ay dhin walba iyo dakhliga hagaal runtii oo ADA may la raayisada golaha wasiirada ay ku doodeen wasiirkana may la raayisada walbadan runtii oo hormar ay ka talaabsatay bandhigii iyo walyaabo aan baahan haday in may la raayisada iyo wasaaradda ka talaabsato iyo in ku baahin golaha wasiirada in iyo kula shaqeeyaan runtii ku doobay runtii walbadan aan may la raayisada waqti dheer yaani doodas qaadati waan way baa ka dhamaatay si ADA heer sare oo aan fayl. Saas oo kale way baa warbixin guud lagu dhunsaday wasiirka arrimaha gudaha oo uu siin ku dhawi
dhacdo inkii ka dambayay fatahade ee ku dhigeen gobolka Shabeelada hoos gaar ahaan degmada Afgooy ee tuulooyinka hooseeda runtii iyo waliyabagii ku qobadi ee yamil raayo saada ee warbixin dheer golaha wasiirada isku sii runtii horumar ee diid in weyn yamil raayo saada la ka deeri dhinigaas runtii oo yaani hay'ado biyaan deeqo aan iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed isku kaaladeen runtii inii walwiin ku qobadi fatahado gaas runtii aan laakiin madweyniga dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka dhawaaji inii muhiim ah tahay runtii inii Afgooy la linka ekaanay deegaanada kale ama tuulooyinka kale fatahado gaas iyo saameeyeen inii meel raayo saad wasiirada iyo seedaan warbixinana lagu sheeyn runtii sidii walinka qobada lahaa inii meel raayo saad inii iyana ku shaqeeyay iyo ADAD Carabshiyanka adka ay runtii madweyniga dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixin diini kale way baaba warbixin ku saabsan imtixaane sanad dugsiyeedkii 2019ka 2020ka oo meel raayso natiijadiisa maalmo ka hor fasalka 8aad la ka shaaci oo soo warbixin dheer uu ku biyay wasiirka walbarashada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii meel raayso aad sheegi in meel raayso madin ka horeeytii dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka guuleysatay inay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka wasaarad walbarashada iyo qabad intaas oo sanay la erko runtii burburkii ku dib madina in wasaarad walbarashada iyo qabata imtixaanaadka sanad dugsiyeedka runtii oo yaani wasiirka ee team shebe ADAD linka amaani iyo usiin warbixin dheer usku bii wasiirka walbarashada runtii inii kala way baab laha gudbiyay hindisa sharciyeed wasaaradda kalumeysiga dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wasiirka kalumeysiga usha gudbi taasoo golay wasiirada ku codsaday inay akhriyaan hindis sharciyeedkaasi shirku shirsheyn ma ila raayso inay ku doon waan la ka ansixii doon taas haato way baba luku warbixin aan batalal ku biyay hindis aan xeerka aan ero shaqaalo dawligan hayna oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo gudbiid isbuuci hore wasiiradana la siiyay inay fursad iyo wax ka akhrisadaan runtii waan la akhrisaday geegana ma ila raayo saada su'aalo badan ay ku kooyeen ku dib way baba bilaabatay in meel raayso codkii leen qaada runtii sidii la ka ansixii lahay heerka heerka shaqaalo oo dawliga ahayn ee iyo hadii aad ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha taasoo yaani cod aqlabiyad ah golaha wasiirada iyo ka ansixiyeen madwiil ku reebaha la wasaaradood oo yameel raayso saada ku gaab eero walaago walaha ku jeedidi laakiin intii badan meel raayso golaha wasiirada ansixiyeen runtii shirkii golaha wasiirada ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii geeg walyaabo far badan aan saanta intii sin ku sheegay yaa leen ku dhawbi safeelayna ka dhamaadi dhamaan nimay la raayay saada shacabka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya way ba ADAD leen ku codsaday inay la shaqeeyaan laamo amniga meel kasta min tuulo ilaa degmo ilaa magaalo runtii wabillahi tawfiiq wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.